dadweynaha degmada feeq ayuub ayaa cabashaba aan ka muujiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta somaliland. Warkan waxaa soo diray wariyaheena sadam ilka case. Dadweynaha ku dhaqan degmada Fiqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho ba'an ka muujiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland, taasoo ay sheegtay inay gabi ahaanba ka baxday ballanqaadyadii hore ula galeen dadweynaha degmada Fiqayuub, iyagoona sheegay in wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland ay ku soo kordhiyeen iminka shirkado kale oo aan hore uga jirin heshiiska ay la galeen wasaaradda tamarta iyo macdanta, iyagoona intaasi ku daray haddaan si degdeg ah xukuumaddu wax uga qaban inay gacmahooda wax kaga qabanayaan. Waa sidii hadalka u dhigeene kala shacabkani ayaa sheegay in gebi ahaanba ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga ee lahayd degmada Fiqayuub, iyagoona mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheerna sheegay inay ku fashilmeen wax ka qabashada caafimaadka ee degmada Fiqayuub oo aan lahayn wax xarun caafimaad iyo shaqaale toona. Waa sidii hadalka u dhigeen wasaaradda tamarta iyo macdanta. Ugu horreyn waxay nagula ballantay oo aanan hayn waxa ka mihiib oo ay nagula ballantay oo qodobka ugu horreeya uu ahaa deegaanka Fiqayuub shaqaalaha 210 marka laga reebo wixii dambe soo kordha waxa laga qorayaa deegaanka Fiqayuub. Waxa weeye dad fara badan oo aan ognahay oo tiradeedu ay fara badan tahay inay shirkadaha ku soo kordheen oo 210 qof ee kuuliga ahaa ay ku soo kordheen ayaan ognahay. Dadka waxaan ognahay inaan deegaanka Fiqayuub laga keenin ee Hargeysa iyo Gabiil iyo Dacarbuurq iyo meel dhul aanan garanayn laga soo. Waxa heshiisku ahaa shirkaduhu markay goobaha ay macdanta kala baxayaan ay degaan waxay ka samaysanayaan ceelal biyood ayaa uu ahaa heshiiska loo sheegay uu wasiirku noogu qudeeyey. Waxaanu ognahay inaanay wax biyaa la soo bilaa ceelashii maatidayo ay nooga cabayeen adhiyu inay cidhiidhi ku qaadeen oo alaanka ay ka cabaan afku ayaana looga kalqaxay baanu ognahay. Weli kormeer caafimaad ama kormeer waxbarasho oo Fiqayuub danaynaya oo soo qiimeeya anagu weli maanu arkin. Wixii nala kula ballamay waxba iska bedelay. Anagu haddii la fili waayey annagana go'aankaygu meel muuna yaalaa. Maadaama wasaaraddu wixii ay noogu ballan qaaday iyadoo ay meesha ay ka saartay, waxaan maanta go'aan anagu aanu sheegaynaa shirkaduhu iyo wasaaraddu iyo wixii ka jawaabaya gacanta kala baxaynta ee Fiqayuub. Talabada cidii qaadanay ayaa wahaal iyo afkarshada ma ay dhacdo waxaa sida xalda ma aanu isku nimaadno talaba cidii qaadan wixii dambi ka yimaada ayadu leedahay. Dawiyaa nalagu dhi waa laydin samaynayaa, dawiyadii nalagu dhi waa naloosa laydin samaynayaa. Ma hayno magaalada layr baa laydin ku xidhayaabaa nalagu dhi waddanku waa bulo layr buu noqon qanaya waa nalaga oradiyey. Ma haysan waxaa nagu dulbaac mushtareeyey oo taana iska kaa yortaagay jayni shirkadu wati ama aanu raalli ka wadannahay buurta ay nalooga dego waxaa laala wixii naloogu ballan qaaday ma hayno ay nalooga dego. Anagu maanta cuqaal la hadlimo la hadli mayno cuqaal waxaanu la hadlaynaa labada gola qaran ee Soomaaliland iyo madaxweynaha Muuse Biix shacab weynaha degmada Fiqayuub oo dhameeyay hoos ka xariiqeen degdega anagu saacad oo weegmayno yiri ma aqbalayno oo ka qabnaa wasaaradda iyo waayeelkii iyo shirkadihii noo keenay mid sidoodii martay ma jirto. Wadooyin baa nalagula ballamay waa laydin bixinayaabaa nalagu yidhi. Wadooyinkii waxaa ka baxday hal mid, middaa ka baxday wasiirku wuu og yahay isagaaba maray mari kari waayey oo baabuurta istabatayo ku daadatayo oo isagu markhaati ka yahay. Intii kale ee nalagala ballamayna way badan yihiin, way qoran yihiin. Mid baxday oo tallaabo lagu qaadayna ma hayno. Waxaanu leenahay waxyaabihii nalagula ballamay tiro ay ahaayeen ma kala ilowsanin, inaguna waxa la wixiyaanu cid go'aan la qaadana de way laaweyn. In shirkadaha qaarkood baloogyadii ay ka baxeen oo buuro kale tallaabsadeen oo aan ku jirin baloogyada wasaaraddu wax ka qaban weydo oo ay tallaabada maalinta horena aanu kaga dacwoonay ay shirkaduhu qaadeen ku qaadeen inta baloogyo waxaan leeyahay haddaan hadeer laga qaban wax anagu shaqada ma lihin. Ilaahay wuxuu na siiyey macdan, adduunyaanu lahayn adduunyadii way naga baxday. Ilaahay wayna wacday wuxuu noogu soo bedelay macdan. Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu noo keenay shirkad waxaa laadihin buu nagu yidhi kuuli baa laadihin jayna dhaqaalihii ka samaystay xabada shaambooga iyagii baa iibiyey. Waa xaruntii caafimaadka oo naga xidhan annagoo ah degmo inay goob waxbarasho helaan inay biyo helaan annagoo degmo ah waxaanu ku weynay caafimaadkii ku xidhan yahay waan la yaab halkaan u tagnay isduwaha caafimaadkan u tagnay malaay isduwa caafimaadku arrinta uu ku fashilmay arrintii caafimaadka sida saan anoo ku furo xaq baanu leenahay iyo xaqba ma xaq baanu leenahay iyadoo oo dhameystiran oo shaqada dhameystiran yahay waanu xilaa waxaanu farinta gaarsiinaynaa oo u direynaa wasiirada u dhashay deegaankan hadday tahay jaamac xisigaani maxamed xaaji aadan cilmi waxaanu leenahay wasiirkaas wixii uu ku ballan qaaday buuraha ku ballan qaaday waxa la waxaan waxaanu ka haynaa ma jirto kaaga si darane wuxuu soo dhigtay buurtii uu ku ballan qaaday inay ahaato free ee muqargaalada loon jiray annaguna laga bilaabo maanta waxaanu go'aan ku gaarnay in buuraayaga noola ka dego maanta waxba codsan mayna anagu buraya nala ka dago ammaankaanta anaga ilaalina laakiin maanta ilaali mayno maadaama ma ilaalino. Waa Sidaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.